وفتي بلالن و هوغامين ايو مشرح مدح وينا حسبك وطني عبد الرحمن محمد عبد الله عرو ايا سيمو جي ميسان لوغو سودو ويي ديغان نوكا لدوان وكاتير سان قوبل قصور كارهان ديغان كدار السلام ديغمدا يوغوري ديغمدا العدايه سمكاب عنشيد وحانا لأركيي تاقرياش حسبك وطني qaybaha kala duwan ee bulshada uqaasha wax garadka iyo masuuliyiinta xisbiga wadan iyo hoggaaminaya iyo xogayaha xisbiga wadan Cabdirsaaq Khalif Ahmed oo galbinaya musharaxa madaxweyne xisbiga wadan iyadoona ay xusid mudan tahay in lagu soo dhaweeyay gamaanka fardaha oo ay caan ku tahay gobolka Sool waxana dhamaan uqaasha wax garadka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Sool ay ka markaceen in xisbiga wadan uu yahay rajada dhaweey mustaqbalka dalka Soomaaliland soo dhaweeyeen in ay uga heli doonaan abaalkeeda aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida aad u soo dhaweeyseen waa idin salaamayna madaxweynaha waa soo dhaweeyeen boqolkiiba boqol baan soo dhaweeyeen soo dhawow waa dalkaagi waa uqaashaadi waa wadanigaagi maanta ku soo dhaweeyeena oo nuwaanta cududdeeda intaa tara leegtahay maanta aanu tusaynaa iyadoo waqtiguna aad u xun yahay afartii galabnimo aan maanta saddexdii galabnimo salaadda casar aanu taagannahay waxaanu ku soo dhaweeyeenaa murashaxa madaxweynaha aana guddoomiyaha xisbiga watani madan cabdiraxmaan ciro waa ku soo dhaweeyeenaa madana guddoomiye waxaanu halka lagu soo dhaweeyey madaxweynaha mustaqbalka xisbiga wadani cabdiraxmaan ciro ayaa lagu soo dhaweeyeen ku soo dhaweeyeenay dhammaan dadweynaha sharafta badanna dhammaan waanu salaamaynaa darajo kasta ay mudan yihiinba waanu salaamaynaa waxaan doonayaa ilaa saacanood aad iyo aad baan idinka mahadcelinaa mar reer Sool sida fiican noo soo dhaweyseen aad u soo dhaweyseen guddoomiyaha ama murashaxa madaxweynaha mustaqbalka dhow aad iyo aad baan idinka mahadiyo waftiga hoggaaminayay waxaan doonayaa inaan laba kelmadoodun aanu labada xisbi idin kala sheego xisbiga kulmiye iyo xisbiga wadani xisbiga kulmiye mabaadiidiisu wuxuu qabaa inuu yahay koox yar uu waddanku u aftuubay yahay inuu waddanka xoreystay waad ka war haysaan waa mujaahid ebel waa mujaahid ebel wa laakiin xisbiga wadani wuxuu yahay waa xisbi mideynaya waa xisbi mideynaya Soomaaliland waa xisbi ogol in Soomaaliland la wada yeesho oo xilka la wada yeesho aad baanu idigu mahadcelinaynaa aad baa u mahadsantihiin gob baa tihiin waa mahadsantihiin sidaa u soo dhaweyseen dadkii inoo yimi waqtigaa u hurteen insha allahu tacaala mustaqbalkana farteennaynu ku bedelaynaa waddanka waa mahadsantihiin sidaa gaabana uu soo koobay waa mahadsan yahay ma muujiseen oo si aan hore loo arag aad loo soo dhaweyseen waxaan filayaa in badan baan anigu qaylinaya wax allaaba reer Soolow war dadka wax la qaybsada war fadhiga ka kaca war xuquuqdiinnii doonta maantana weli maydan doonan xuquuqdiinna waan ogahay tiradiinnii aa lahaydeen maydan qaadanin laakiin waxaa idin leeyahay bal inta qaadatayay maanta kaarkii waa diyaara qaata oo ku codeeya oo fartiinna ku cilbaxa ajmaciin reer Sool laga soo bilaabo halka u shisheysay aanu kasoo bilownay ilaa aanu soo gaadhanay hudheelkan wacdaraha aa muujiseen aad iyo aad iyo aad baan horta idinkaga mahadnaqaynaa marka hore aniga magacayga sidii loo sheegay Abiib Diiriya la yidhaah waxaan ka mid ahay odayada reer Soomaaliland waxaan ahaa qoladii xaggaa tagtay SNMT ninkii toddobaad baan ahaa ninkii toddobaad ee halkan ka taga ayaan ahaa nig waxaan kaloon ahay ninka keliya afartii dowladoodba wasiirka ahaa baan ahay xogogaal baan ahay afartiiba waan soo maray saddex waan ka tegay oo markay aan arkay iyagoo mar alla ma yeeyay markay soo baqteen waxba wax ii sheega markay dowladdu soo baqteen asa waan iskaga tagaa weligay la ireeriyey degmada Laascaanood iyo degmooyinkii kala duwanaay aanu soo maraynay sida aad noo karaamayseen ee aad martidii inoo timi ee gobolka inoo timi iyo madaxdii inoo socotay aad u soo dhaweyseen u sharafteen u karaamayseen ilaahay idin karaameeyo guddoomiyahan ku soo dhaweynayaa isagaana hadalka oranay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh ugu dambeyntii waxaa socdaalkiisa ka warbixiyey musharaxa madaxweyne xisbiga wadani cabdiraxmaan ciro waxaana hadaladiisii ka mid ahaa allahu akbar allahu akbar allahu akbar anigoo ku hadlaya magaca wafdiga waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin waa mahadsantihiin waa mahadsantihiin dhammaan shacabiga gobolka Sool
قال هندق مدى الله سعانوت وساعدنا أرخيصان إلا ساكا هل كانوا تاقنا سيعندو سودوئيات آدياد بمهتنتي وانتا إيدر مانتا كل إبا سيدهور الله الشيغي وحنون نمي إنانو ذكرا غيب قالو دافوكا قادة شدة كالركا عد بحنتا وللو من ناس عن مانتا دواغ ايو انتو كوين اللي هادان ورليو صغنو كلميو هسلي شعبي قوتي جابي سديد سندود بو هاد حكم كسوهي قفو اللي بو حبو كشي كرا حالة ديسة وحقبت كيسة عدالة ديسة انت وحبو كشي كرا وانو باعنا هاي انان قيمين تاسين نغي خلطة من وطن كمان تشعبي قوتي حسكو رأسين يهي ان اسبدلو باهن يهي اسبدل خير غبو بهي هي اسبدل خير غبو بهي هي اسبدل كي واحد كيني كرا هو الشعب مولد علي ستار تي في لا صانوت.